Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama asal tu kerana cuma YouTube ka, akan berusi online academy. Waktu ini hari maling unaksan. Insyaallah, akan kada ina 10 istihad. Emang ada forum kalau cikar. Karena kita aku bahas bahasa English ka. Waktu 10 ti hari aku cuci. Qaybtan loo yaqaan pharma therapeutics ka maanta waxa kula wada insha Allah clinical pharmacology waa maxay clinical pharmacology clinical pharmacology ga badana wuxuu ka hadlaa waxa ay tahay qaababka daawada loo keydiyo ee sidoo kale in meeshaas ay tahay meel loogu talagalay in bulshada loogu adeego it's a study of human medicine waa barashada daawada bini'aadamka and it's useful for the patient to task with the other of Somalia and the same of Bukana. When you want to study clinical pharmacology, mark out in a vertit in clinical pharmacology and must be well researched and not a half of the vertam kusumeya. Clinical pharmacology of Kanokana wa ino markaro at vertam kusumeya and a vertam is a valentai and a sifi and markas uberta madada pharmacology markas halikra wa well treated. It's also necessary to know when extreme drugs or testing in or testing if a chemical a clinical pharmacology. Sidoo kale waxaa muhiim ah in marka la soo saaray daawada ama la tijaabinay daawada in aad fahamsan tahay waxa loo yaqaan clinical pharmacology. The main theories of clinical pharmacology are qodobada ugu muhiimsan ama qaybaha ugu waaweyn ee marka laga barto clinical pharmacology waxay kala yihiin koo waxa ugu horeeya ama ay the effect of a drug oo loo jeedo saameynta daawada ay leedahay the effect of a drug saameynta daawada the side effects of the drug sidoo kale waxyeelada daawada ay yeelan karto qodobka aqalna waxay tahay the utility and stiffness of medicine taas oo loo jeedo waxay tahay isku halaynta iyo sidoo kale badqadka daawada ayadana muhiim ay tahay marka in qofka daawada isku halayn karo waa inaad qofka ogaataa side effectsiisa iyo sidoo kale effectiga marka daawada yeelan karto ciwaanka hoose waxaa loo yaqaanaa ama ay tahay the main objectives of clinical pharmacology are objectives-ka ama hadafka ugu weyn ee clinical pharmacology-ga waxay noqonaysaa ama ay tahay koo waxay tahay to breed the data of the using drugs in la abuuro datooyin ama xog loo isticmaali karo ama lagu isticmaali karo daawada in xogtaas la abuuro ayadana waa mid markaas muhiima to promote of the promotion and uses of drugs selamida yirigelinta ee faruqaadista ee isticmaalka daawada in ayadana sameeyo waa mid markaasi aad muhiim u ah ciwaanka loo xigo waxaa loo yaqaanaa pharmacy and pharmacy is a scientific journal designed for the preparation delivery and review of medications and provisions of services in a public health facilities marka laga hadlayo pharmacy-ga waxa lagu macneeyaa waa goob cilmiyeysan oo markaas loo farsameeyay waxa loo farsameeyay diyaarinta iyo naqshadeynta in wax lagu diyaariyo sidoo kale gudbinta iyo sidoo kale dib u eegista daawada in daawada dib loo eego ama dib markaas loo gudbiyo daawada iyo sidoo kale dib u eegista daawada ayaa kamid ah iyo bixinta daawada ayadoo markaas loo isticmaalayo bixinta daawada adeegyada loo adeegayo xarumaha caafimaadka ee dadweynaha ayadana waxay ka mid muhiima marka qaybahaas ayaa daawada ay tahay inay noqoto meel keed ah daawada lagu safgareyn karo bulshada loogu adeegi karo ayaa inta badan ay tahay xarumaha caafimaadka ee ma ahan meel dadka ay markaasi ku fasahadayaan ama dadka waxyaabo kala duwan ay kaga heli karaan laakiin waa meel caafimaadka alla ka sugow dadka daawada u doontaan waa maxay chemotherapy waxaa la mar waa ciwaanka loo xigo waxaa loo yaqaanaa chemotherapy it's a specific drug that is chosen to poison our organism chemotherapy macnaheedu waxay tahay waa daawooyin cayiman oo loo mar doortay inay markaas sameeyaan waxyaabaha ilmaha aragtada ay sameynayaan markay loo yaqaano microorganismka ay sameynayaan taasna marka waxaa loo yaqaanaa mise ay tahay chemotherapy ciwaanka loo xigo waxaa loo yaqaanaa chemotherapy divided waxaa loo qeybiyaa in two part laba qaybood waxay kala yihiin antibiotics iyo waxay kala tahay antiparasite antibiotics waa qaybta qalajiyaha is a type of the chemotherapy waa qayb ka mid ah chemotherapy-ga ama daaweynta kiimikeed that is specific to bacteria taasoo lagu daaweynayo bacteriyada qaybta waxaa loo yaqaanaa antiparasite oo koryaanadii ah
laba lagu la qaybiyaa waxa kale yihiin antibodies iyo xikalada anti-helminthska and pharmacists is one of good trainees in pharmacy and focus on the safe and effectiveness of medication and pharmacists waxa lagu qeexaa ama qeexitaankiisa ay tahay waa qof u tababaran pharmacists waxa lagu qeexaa tahay waa qof u tababaran qofkaas oo markaas soo bartay cilmiga daawada waa qof u tababaran kaas soo bartay ama diirada saaray cilmiga daawada oo qofka farmasistaha waa training soo bartay waaye wuxuuna badanaa diirada saaraa oo ka hadlaa oo focuska uu saaraa waxay tahay badbaadada oo ah the safety badbaadada and sidoo kale efficiency of medications iyo sidoo kale wuxuu xoogga saarayaa waxtarka daawada ay leedahay waa maxay toxicology maxaa la arkaa waa qaybta kale xigta is the study of the toxic effect of drugs toxicology waxaa lahaa barashada waxyeelada sunta ku jirta daawada waxaa loo yaqaanaa toxicology erayga tox ayaa sun ah marka barashada daawada ku jirta barashada sunta ku jirta daawada waxaa loo yaqaanaa toxicology inaan fahanto waan filayaa insha allah casharka xiga waxaan ku qaadan doonaa hadduu alla subxaana wa tacaala uu qadaro sources of drugs oo ah ilooyinka daawada laga heli karo